darajadiisa sharaftiisa iyo karaamadiisa waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka salaam calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar haddii layidhi hadalkaa soo yeerayo noloshii horean ka guurayna noloshii horean ku nooleen ama bacadda ha noqdo ama guri ha noqdo ama gaari ha noqdo waynu ka guuraynaa adduunyadu waxay xooga saaraan nabadgelyada nabadgelyada dadka nabadgelyada hantida dabku sama yimaado dabka inagu ma saburnaa maanta dee wixii naga khasaaro ta ilaah ayaa noo socowdo isku caalaana meelno laakiin waxaa meesha taala maxaynu futureka ama mustaqbalka sideenu aanay wax inagu dhicin aan u sameynaa iminka dabdabisa waa aragtay halku ku jiro halkan dambe ku jira meelo ka fiican baan la siiyey markii hore halkan waxaan usoo degnay garan maysaa dhulku waxaan usoo degnay inaan bacadayaasha u dhawaano tiir aan loo guulaysiiyey hase yeeshee waxaa la rabay waaridan bixinay iyo taraydan bixinay in la raaco inagu waxaan dhaqaanaa inaanu ku tacabno intaasu hantiya